waxa maanta magaalada muqdisho ka furmay shirka wadatashiga qorshaha golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka ee 5 sano ee soo socota kaas oo u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada wadatashiga oo socon doona 2 maalmood ayaa waxa furitaankiisa ka qayb galay wasiirada caafimaadka ee dawlad goboleedyada madaxda golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka wakiil ka socday hay'adaha caalamiga ah ee qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ugu horeen xogayaha guud ee golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka Dr. Cabdirasaaq Xasan Maxamed ayaa sharaxay wixii u qabsamay sanadkii tagay goob balankii ugu horeeyay oo qorsho wax qabad aan sameysano waxaan sameeynaa 2022 ee wuxuu lahaa bilo laba bilo ayuu ahaa markastana waa upgrade gareen jirnay sidaas oo kaleeto sharciga golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka wuxuu ku qornaa af Soomaali translation ayaan u sameynay inkastoo aanu ahayn official hadda waan haysanaa waxaa la soo wareejiyay 7 shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeynaya arrimaha regulationka xafiiska ayaa loo soo wareejiyay hadda way shaqeeyaan bishii 22-9 waxaan bilownay shaqadii ayaan bilownay ilaa hadda waxaan registareynay registration markii aan leenahay waxaa registration horay u socday xoogaa waa develop gareynay laakiin ma ahan license waxaan rabnaa hadda diiwaangelin bas ayaan sameynaa marka waxaan diiwaangelinay ilaa 300 oo qof oo miilaliyaal ah ayaan waxaan adeeg u sameynay gudoomiye ku-xigeenka golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka Dr. Cabdiladiif Ugaasbile ayaa tilmaamay inay maanta u gala fadhiyaan qorshaha 5 sano ee soo socota ee ku shaqeyn doonaan golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka waxaan rabnaa maanta insha allahu tacaala inaan goobtan ku soo bandhigno strategic blank 5 sano ee soo socota 2024 ilaa 2025 golaha miilaliyaasha caafimaadka qaranka National Health Professional Council uu ku shaqeyn doono oo runtii strategic blankas ay noqon doonto oo work plan uu ka dhalan doono agtigeenana uu ka kooban yahay ilaa 37 article 5 article oo kamid ahaa uu ka hadlayo maamul goboleedyada muhiimna ay noo tahay insha allahu tacaala maamul goboleedyada inaan xiriir joogto ah wada yeelano sidii loo daadejin lahaa miilaliyaasha caafimaadkana laga wada shaqeyn lahaa ugu dambeyn wasiirka caafimaadka Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas oo ku hadlay magaca dowlad goboleedyada ayaa xusay in wadatashigan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo bahda caafimaadka waxa laga wada hadlayo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo qorshe hawleed dhammaystiri doona in soomaaliya hesho xirfadlayaal u qalma inay xirfadda ay sheeganayaan qabtaan meel kastoo soomaaliya ka mid ah waxaa ka furan xarumo caafimaad oo ciiddaasa waxaa ka furan waxaa ka shaqeeya xirfadlayaal caafimaad oo aada u tiro badan dadku isku wada mid maaha dadka intiisa badan waa genuine waa dhakhaatiir waa nurses waa umulisooyin waa dentists laakiin waxaa ku jira dad badan oo ah oo sheeganaya waxaysan ahayn dadka ay ku practice garaynayaan oo ay ku fulinayaan waa dadkii soomaaliyeed oon anagu u ahayn dowladda marka insha allahu tacaala inaan helo system lagu ogaanayo qofka xirfadlaha iyo meesha lagu fulinayo xirfaddu inay yihiin kuwii dhabta ahaa xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho